أمنجة يا نبض وحلا فيلاي عالم كوب يسقاشك مركو روش كبربري أدلك أودي سكور سد عن ترها قلبك إلى أدوك نبض يهر مر يبر واقع يعرضون وايش يدي يا دكتاتري ولا كتري تذكر من دي بقرة دي بيو جورين قرر ده حاجة ده زوين بوه جامس لكن وحنا متكدر ودي بيدا مركز السوق يا صو نانت وانك إلا ما أنت وعند ورثة صنوات يا ورثة في سنة كهرية أدوك مركز السوق لسوق قيا صو أنت في القلية ضيع الحد عليه صدق قرر كسو الله ما يصح صنوات عن طب إيه مال قلنا دخلوا تانية وحاور بيدا على أصل أو كم تهاي وحلا يا هوا identity war أما إيش الشيخ waad maqreysaan meel kasta laba dowlad baa meel iska haysto u xiray qolada iyo halka degan dadkayga halka degan afrikaan ayuu qarsiyo maro waa qolo iyo bulshaas ku dirays meel walba soomaaliyo waa la qabtaa inagu waa la qabnaa waxa taageero soo baxay dagaal diimeed oo waa arkay san dadkii islaamka ahaa baa istiraaye nin masajid ku riyaal filayaal leeyahay waa arkay waa uu ku fiin oo nin baa kala gaalaynaya ku kala oranayo kaas uu xogaa jibciidaas isagu gaalaynaya dagaalada ugu culus waa dagaalada diimeed oo dhibaatooyinka waxa kale oo soo kordhay burcad badeed oo u badan madaxda ugu weyn ee geeska Afrika mar hadii aduun korba waxa soo gooshay waa maraakii ganacsi inagu waxaan la maray kibaan hormaala ugu muhiimsan aduunka taa waxa kale oo ay burcad waad ogtiin inta goorad qiimaha cuntada iya ara tabisna ay koors markii ay burcadadu sii kortaba inagana waxa lagu sii kordhaya faqriga dowladaha geeska digoodan iyo koor wadaagay badan asku xagga ka xiga iyo ku xamiso xiga dagaalada saameyntooda inagana ugu yeeshay siyaal badan ugu hasee yeeshay waxa ilaahay maadiyay shacabiga Soomaaliland iyada oo iskaashanaya ciidamada kala duwan iyo shacabigeed dalkooda wax walba oo hore dalkooda jecelay in ka badbaadnayd burcad badeed iyo argagixiso hal fal oo qura ka dhacay dalkeena mar taariikhda 2008 markii la qaxay saxmadaha Hargeysa kamida ay ka mid tahay madaxweynaha inta kale la galiyay ku jirta saxmad qasab ah waana wax ilaahay mahadiya mar hadii ay amniga ka shaqeynayo amnigu wuxuu ku imanayaa inuu helo deganaansho siyaasadeed haddii dadku siyaasiyan ama qabaliyan ama diiniyan isu khilaafaan ee quraanku in badan bushay khilaafku wuxuu leeyahay wa tadhhab arrihukum ayaa ilaahay sharaf taaj ka tagaysa markaas khilaafta waana wax barat kale loo soo jeedo waxaan ku kacnay inaan qaadano oo dastuurkeenu jideeyay siyaasada furan ee dimuqraadiyadda ah ee tartanka axsaabta sidaa aanu sheegayna waa balan uma jirtaa inaan waqfana inaanu saddex madaxweyne iyo saddex gole deegaan iyo laba wakiilada ah doorasho ku keen hal qof iyo hal qof oo nabad ku kala wareegay ilaahay nabadda ahay noogu sii wada waana talo wanaagsan oo hor soo dhaafay 17-kii doorashadii dhacday halka wax cusub ka yimid labada xisaabtii tartamaysay kii ugu horeeyay xisaabtii tartamaysay 17-kii kii ku xigay wuxuu dhaaraystay 10,000 hase yeeshee xisbiga labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalo natiijada si fiican ugu qancin waxaana ka muuqata 7 sano ka dambeeyay talabankiisa waayo waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadin taban ku yeeranaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socota buraanka iyo sawxanka iyo khilaafka badan ee ka socday xisbiga labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadawga Soomaaliladna uu soo haqaltaago oo isu soo baxaysto inuu qaranimada Soomaaliland wax yeelayo tusaale qura soo qaadanaya iyada oo qaran difaac ugu jiro qaranimada guud oo meelo badan laga ducadocaynayo adigoo naga ducadocaynayo
ayaa waxa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 2019 bogtaanka cannibaa ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee buuliska hadii ay hadal dalkan soo jeedinaysaa oo horay u dhigayday shirka dhacay mashruucaas uu ahaa xaalad ugu ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Soomaalida waxaan ku soo koobayaa ku baxaynaa shir uu dhacay khaladaad ka dhacday wixii in agar qabayaala magacan ku dhigayaala oo kooxeyn way sameyn kartaa waxaan ku dadaalnaa qaran ahaan inaga go'aana in gacan ku dhigashada halkeena cadaalada oo aan shirkaas meel kale u noqon karo shirkaas gudaha ka dhacay aanu meelo ballaaran oo kale iyo siyaabo kale aan loo maareyn cid baa dambila cid baa qaladaad ka dhigtay cid baa xog horkeen hadii ay saaha wado wax noqonaya xaruun inagu yaala oo ah in soo dooweyno inagu dheeraado marka taas dhacday oo difaaci iyo taa dadku aad u arbixay oo la yaabay mar waxaan dhacay muxuu ahaa koox ka mid ah madaxda qabadka Soomaaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidka waa xisaabta iyo rubagala xukuumadda Soomaaliland akumiye hadda xaaladda haysa marka ay arrintaa dhan walba ka eegtay markay daraasad sameysay waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oo waxba laga dhimayn haddana loo taabashay in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyay waqtigeedii lagu qabto shaqooyin labada arrimood oo imaduba culayskeeda dhaqaale iyo tan nabadgelyo leedahay iyo ta bulshada dadka badankiisu soo dhaweeyay wariyaha xisaabta mucaaradka aad bay soo dhaweeyay hawsheeda dowladda iyo xukuumadda waxay ka saarnaa way gashay qorshihii waa la dejiyay waa la doortay midii doorashada ee hawsha hoggaamin lahayd wixii dhaqaale loo helay dowladdu way diyaarisay waana dhaqaale runtii aad iyo aad inooga cus doorashada maanta aanu qabanayna miisaaniyadda ugu soo qorsheeyeen gudiga doorashada $18 million oo dollar waxaa dheer $2 million oo security ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galaya ay qaadanayaan ku baxaysa $6 million si kastaba ha u dhacdo doorashada waanu qaadanay laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal wax la wada jira miisaaniyadda intaa leh marka la eego dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma ee aasaasay ee Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo inta badan dhaqaale leh waxaa laga yaabaa marka la isu qaybiyo muwaadiniinta codeynaysa iyo lacagta ku baxaya inay qofku ka soo beeganto $1 ilaa $3 teena marka la isu qaybiyo labadan waxa inagu soo baxaya qofkii $15 $15 oo dollar million iyo 200 oo xagga iska diiwaan geliyay hadii 20 ka milyan loo qaybiyo iyada loo qoondeeyay intaas waa inta ay maamulayso gudiga doorashooyinka ee ku baxaya qalabka iyo alaabta iyo shaqaalaha qaadanaya iyo gaadiidka iyo ciidamada 200 milyan ee halka qaadanaya intaa waxa dheer oo ognahay lacagta ku baxaysa buuq bulaag qaadka waxaan ku lahaa balan haye calaamadaha oo malaayiin inta ka badan oo ka baxaysa dadka doorashada qaran ahaan waxaan u baahanahay inaan taayno laba doorashada meel kasta joogta lagama waayo xanaf xanafteedu ilaah waana dhib la doortay oo meel dhaanta la waayay in sharciyo ku bal isbedelo kuwii kana waa arkaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska Ingiriiska waa arkaysaa dadan gudaha malaa lix barnaamij la isbedelay Ingiriiska waa arkaysaa laba oday ka oo isku yihiin maxkamadda ka marayaan marka inagu institutions ka dowladda aad inta ugu sanan ee baasha hoggaaminaya ee kii qadaw maxkamadda keenay waxaan u baahanahay in aqaliyadii aan ku shaqeynaynay hore ee ku hore ku keenay la keeno dulqaad adkaysi is-aaminaad iyo runta oo lagu dhaqmo
أنا أقف في كرقي سبب من أمور تايد المصح أنا أبقى هنا يوم تسلح كبير سيدا أولاق الشراء تولدي حكومة كالدولية كلبية حكومة كلبية لأدواء بقاية وحيالها أنا أبقى كبير وحي أيو كسودة قالمين أعداد بهرد كديدين وحال نور وإمكا نامل كهيا وحكم كهيا كل يوم حوي تات كي كتا يا رمي كرد الخدي يا حد جودك يدك تثنودي محمد سيان وحي ولا تروح لو رب قمة وفكرية إن آمنة وحي أي لو أعطيك سنة كتا يا رمي أي نف يمعروه رين أي تات كلا كل أي كل جاي إنا يقدموا قاتم، أنتي حوشا صومر سي معقول ما هي نورما. وحكرا وقالوا جب قيمين إن أي قرابة الصومالية شريتان كذا يهر جرين تذا نن كذا جيستان دوردو وهم رضا دان كم كرر عنا وإلى رشيد قافك صومر هل جاك يدلك ورد الله ما marka xaaladda maanta ay ku jirro waxaan u baahanahay in dadka gudaha qaranimada la wada eego siyaasi sheekh dumar rag professor iyo bulshada inteeda kale dadka guud in la dhowro oo aanay ka hormarin taadwa doonaysa sida rag badan iyo mid awal oo sheegaya min sharci ka weyn jiro madaxweynaha adduunka ugu xoog weyn waa Trump maanta xaqoodu saaray oo lagu qaado barka waa inuu inaga oo dad aan badnayn oo aan aqoonsi haysan oo intaas soo dhisanay maaha inaan dam shakhsi ama urur ama kooxi ay burburiso qaranimadu waa inuu cusub waa amniga waxa uu ugu deynaa hay'adaha amniga waxay ka kooban yihiin ciidamada qaabilsan hawsha oo fara badan badda bishiga booliska intelligence-ka sirdoonka iyo inta kale iyo shacabka inuu isku duubin buu amniga ilaalin kara inta ina soo iska shaqeeyo hawsha u badan waxa laga rabaa in aan leeyahay xisbiyada qaran iyo urur maaha inay dadka balaay u horseedaan iyo khilaaf waa inay waxna doonaan raayi gara ku dhisaa haddii xisbi yahay raayigiisa maxaan anigu dalka u qabanayaa wadada saan hayaa waxa saan kulinayaa laakiin waa inaan noqonin ama ku xidhay ama ku xunay taas Soomaaliyeed ka beddeso hore u diiday shacabku ma taan maqli maayo shalay waxa maqlaayo oday guud TV hore ee shirkii burca joogay oo arayra ah waxa aad ka hadlayay sariirada ugu horeysa ayuu wuxuu soo raasiyay xisbiyadu xaq noqonaya dhiga iyo shuba iyo kala dagaalama waxa nagu leeyahay cudur taasi la qaadan ee cudur bixis guri wax kala ma marka ciidamadu marka hawshan soo qabtaan ee qofka dambiyada qabtaan ee dambiga qabtaan waxay u gudubtaa xeeralinta iyo bahda garsoorka xeeralintu waa kiiskii uu cadeeyaa ninka qofka la soo qabtay inaan la duulmin ee waxa uu galay marag markhaati soo ugu adag ayay u galaan in dadka dambiga la eedeeyo dadka maxkamadda la geeyo hadaba shirarka ka dhacay tuu dalka hadaba afriton sano oo boqol iyo afriton oo dambi inta soo martay maxkamadda ay xiraad badankooda waxa lagu xalliyay si sulh ama dambi fudud buu noqday oo laga heshiiyay waxay maxkamaddu xukumeen oo soo gaaray in ka badan 400 kursi bal lahayd tirada 400 kursi waayo inta badan waa la qarsada laakiin waxa waara in aad iyo aad isree kursi soo kordhay mar walba waxa ka dhacay 7 sano dambeeyay dalka 496 bil oo 499 la qabtay gacan ku dhigayashii maxkamaddan loo gudbiyay
waxa maxkamaduhu xaliyay waxa ka dhacay dalka todobaadkii sano dambeeyay 6,560 shil gaadi ah inkastoo ay u badnaayeen shilal khafiif ah haddana way ku badan yihiin dalkeen marka loo eego tamarta gaadiidka jooga yaridiisa iyo dhibaatooyinka ka dhacaya iyo khasaaraha ay keenaan dad iyo naf iyo maal yar isla wada maxkamaduhu waxay fuliyeen inta badan 189 oo ay xukumeen oo dadkii u garqaadeen dembiyaasha horaan soo sheegay tirada ee soo martay maxkamada soo gaadhay 2% ama 2-3% ayaa u yaala maxkamadaha guud ahaan dalka oo dembiga soo gaadhay ee maxkamaddu soo ogtay xeerar soo ogay gacantooda ku hado waxa kaloo ilaahay mahadiyay ciidamada amniga inay gacan dembiilayaasha ama waxa jiray ma waxa dhacay ma waxa ku sahay inay 185 gacan ku soo dhigaan inta badan weliba kuwa dilalka 190 soo qabta ciidamadu marka isku tagaan waxa la qaban laayaa ee la qarsanaya ee dembi weyna waa kufsiga malaha dhowr jeer saddex jeer hore halkaan mid aad baan uga hadlay golayaal culimo caaqil cid kastoo dadka dhageysanaya ya horta seer muxuu noqonayaa xagga diinta marka la eego markaynu jariimad gurigeenna iyo dadkeena ku dhacayso qarsamo dembi inaan tarafu sare waa arrintaa dhammaantii inta ilaa halka fadhiyada aad awrin waa hablaheen ka kufsanaya darasana weyna keen marka haddeenu lahno inankii dembi malaha qofkan uu dilay xol ga soo qaadi maayo dembiga uu qaadi haddeenu ma damay marka lama qaban karo waa lagama gaari waayo arrintan halkay ka dhaqaaqilaadahay ee kala bar ama inta badan loo qarinayo haddii la keeno sheekha uu iyo caqalka iyo suudaanka ugu weyn imana iyo siyaasadda maxkamadda tagaya ee lay waa la heshiisiinaya kii u dambeeyey weygan dhexdiisa 10 inan wada ina hebela ayaa gabadh ku sameeyay salaadda uu iska masaajidda uu ka buuxna saw soconaysa waa qareen barashadeedii arrintaas waa arrin culays badan ugu haysa horna in badan baan uga hadalnay ee hablaheennu haddaynu mar wada ammaano waxaa leeyahay xaggabala tiriyo dhan waxaa heesa cad ka baxda hablahay ammaanaya waxaanu ku ammaanno haddana waxba ugu ogolin marka runtaas sheegay haddana ragala tacliinta maanta jaamacada sheekh iyo camuud hargeysa iyaga hogaaminaya jaamacada hargeysa iyaga 100,000 hablaha ka sanadka soo galay ragga hoos maray inay 2,000 baa maray 100,000 labadii sano dambeeyay imtixaanada inta badan kuwa midal iska qaata ugu horeeya waa hablay marka shaqada la isku yimaadaana dhammaantood waxa la leeyahay haddii dhaqaalaha iyo hablaha loo dhiibo caafimaadka hablaha loo dhiibo iyagaa sidaana iyagaa sidaa nin walaal marka loo tagana ammaan buu kala daalaa haddana ma ogolin hablahaas inay dalka hoggaankiisa qayb ka noqdaan marka wax la dooranayo waa inaan tii marka dadku wuxuu ka kooban yahay dalka waxaan ka kooban nahay nabi iyo dadkii ilaahay baa lanu abuuray been lagu yiri labka qaybtii kale oo walba imika naga badan bay ulashaa haway naga badan duur dalkeena marka la eego waa 1,100 intaasaynu cagta ku hayna dhowrii soddon hablood baa lagasan sharaxay anaga xukumada ha waa la dadaal waxaa la yixi lacagna dooni oo bixin ama ha ka doonayo baa ha shubay lacagtii ka doonayay guddiga doorashooyinku kuwa xisbiyada xisbiyaduna way ka dhaafeen sida xisbiyada guddoomiyaashooda ka dhaafeen wixii kharash lagu doonayo dhan waana u fudayn xisbiyada waana kula dadaalay way yimaadeen way dadaaleen de markaan ku taagno inteena waaweyn ee ciradaa mala qolada naga yarna dambaysaa waxbay ka ogolaan doonaane waxba ayna haystaa in arad warka haddii xad hore soo yimaadaan banaha waxba ugu dhacaya ee dwarka inaga hayaa oon ka sugan marka ruuxa sheegay waxa ciirada iyo daar lahow de adeeyda koob ka dhaho sibeen u nahay taasina socon maysa caalamka maanta adduun hadda iyaga tacliinta u bateen way soo socdaa jaamacadihii aqoontii tu kala ku jirta oo walba wuxuu raadaa markaad weynaato wiilkaagu ka tagay islaanta iyo inantaadu baa fadhiyay yaray marka waxaan leeyahay arrinta qablaha waa inaan ka madaysanaa aniga waxa lagu caantaa madaxweynaha kasta lagu caantaa
محاد وسوب بدو ويد حكومته محاد وسير وقري ويد قبلها قارها صوبري أو قوة وكر سب بدناها وحكومته كتير أو وقعد كرسنا وحي لغته ديجان كأي كان صوب حديد يردو على شيء قوة ويد أنا قبل نص المس خاصة بالقرية يعني حركة تاني كده الحين كم وصل الأول والله مريالة أنت عايز كفسك، أنت وحابهم إن مروا إن أرقام، أول نبي قلناها بين، دين ما حكروا تري. دور شوي كا إن تودي نقال هذا كوه رمري، ووحد ضيف راج ماي، وحورهم كسوة قبل قبل يا أنت دور شوي كا نبت قريو، يا حرف الآن، هي دين تقول على الأرض وشان قام. أنت بوحكوا غلطة عباد وغلط عليها لكن وحكوا سووا كويها هذا الكلام حاكم نفه نفط وحويه ما أنت هذا البشر عمر ذلك أبار له هذا قال يري له عدو له وما بعرف ورشل إنا في الماء يخلق خلينا ورسل هانو بعنا ما وصل عليه كي هلا اللي بدعيه كل مية خدانه وأنو مرشح له ناحي ما رب ذن واقع شيء ماركا كهرباء الله يهرو حل كاسم كوبا حدا إذا الآن ولي واحد مريان هذا كور فارك والله شاسوما نك على يسر وحنا أبن كوس عمي سال تودا سمار ورغمي نن ورغمي تيد هلا يا بس كتير